gudoomiyaha gobolka Washington ee dalka Mareykanka ee xisbiga mucaaradka wadani Siciid Cabdi Reygal oo maanta telefishinka Star kula hadlayay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiinay hawlaha uu shaqo ee ugu yimid dalka isagoo ugu horeyn ujeedada uu dalka u yimid ay tahay sidii uu xisbiga mucaaradka wadani u dhisi lahaa ugana qayb qaadan lahaa kaabeynka doorashada ee dhawaan fuday inuu soo haysa sidoo kale waxaan wax ka weydiinay hawlihii uu dalka ka qabtay intii uu ku sugnaa isagoo ka hadlay 15 Soomaalintii shalayto ay ka fureen sidoo kale dabdamis ay gaarsiin doonaan magaalada Ceyregaabo sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalkii uu gudoomiye Cirro dhawaan sheegay oo ahaa in uu gudoomiyaha xisbiga u dhisi doono dhammaan ciidamada guriyo sidoo kale waxa uu ka hadlay hawlahaasi arrimo kale oo faahfaahsan ayaa isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi shalay waxaan furnay 15 xafiis oo ku jiraan degmada Gacan Libaax gaar ahaan kaliga shanaad laba nuux cabaaye 150 ilaa haaftaami hawsha oo baahi badan looga qabay deegaanka in xafiisyo dadka lagu sii tirakoobo lagu ilaaliyo oo dadka lagu wacyigeliyo waxqabadku qabanayo xisbiga wadare wuxuu dadka u qaban doono gogol xaarbi u tahay in gobollada kale iyo degmooyin kale iyaguna isxilqaamaan waa isxilqaam ka yimi dhinaceena waxaan aragnay baahida maanta xafiisyada loo qabo inaan isku xilqaano furitaanka xafiisyada xag kharash iyo xag dhaqaale iyo xag maamulba waan kula tashanay gobolka iyo hoggaanka sare ee xisbiga baahida daraadeed markaana loo aragnay in loo qabo waan ku dhaqaaqnay shalay baa noo wada dhammaadeen 15 ka aqal yarka curyaanka magaalada Ceyregaabo dowladdu ku deeqday ama hay-ad ku bixisay ayaa mid wiilasha ka mid ah inta lagu sawiray ayaa laga reebay isagoo markaa qaladaankiisa oo media soo gashay oo gudoomiyaha gobolka xisbiga wadani Sanaag Maxamed ayaa baaq diray in xisbigu wax ka qaba inuu wax ka qabto markaan media ka aragnay warka nasiib wanaag 24 saacadood ugu horeysay markaan ku dhawaaqnay inaan wax u qabno inanka hawshii waxa nagu soo gobay gobaday 4 isho gobollada Mareykan oo dhan Canada ku jirta North America oo dhan waa la isku wada tegey budgetkii baa la ururiyey waxaan markaa 10 isho gudahood baan ku deliver gareynay yarkii xabada mootada waanan ku faraxsan lahay yarka dee tamar wixii aanu tarnay Britain waxaa wax ka badan la musuqmaasuqa kulmiye iyo dowladdeeda in kii baahida lahaa laga qaadiyo kii aan naafad ahayna lagu wareejiyo isagoon u baahnayn tirada ciidanka waa isku lifaaqsan yahay in rasmiya iyo in lagu dulqaato lacag marka tirakoobka ciidanka marka la helo waa loo dhisi karaa guryo ayagu gacmahooda ku dhistaan oo dowladdu wax badan ka qabaniso waanan u arkaa in mid hirgeliso ama midan suurtagal noqon karin maaha waa mid aad u suurtagal ah oo very easy oo maskaxdeennu baa nagu baanta inaan ka toojino ka fikirno adduunyadana bal sidii wax u qabsatay aanu aan tusaale uga qaadano waa waqtigeedu baa la sugnaa waa mid si wanaagsan u suurtogelaysa waana diyaar baa u nahay xisbiga wadani dadka wadanka degan ugu dareya maanta waxaan taagannahay meel aan Soomaaliland weligeed gaadhin qabyaaladdu waxay marisaa meel aan weligeed gaadhin laba reer inay qoryo isku dhiibaan madaxtooyinimada wadanka dadka kalena aan waxbana ka soo qaadan dadka waxaan leeyahay maanta ha eegan 100 iyo 200 lagu siiyo ama 1000 ama 2000 lagu siiyo waxaad eegta aayaha mustaqbalka aad waad ka tegaysaa inankaaga meesha saameynta ku yeelan doonto haddii dowlad musuqmaasuq isku daba xigto dhowr jeer soo dhacdo oo timaado gobolka Sanaag waa gobolka kaliya aan haysan damdamis magaalada Ceyregaabo dhowr jeer baa dab ka dhashay oo muruq iyo gacan la sula tageen lagu baqtiyo oo ku badan kaalmooste gas station ah talabaad waxaa nagu dhaliyay inaan gobolka damdamis u iibino mar qayladoon ka soo yeedhay maayarka magaalada oo yidhi 7 sannadood ugu dambeysay dowladda asaga hadda waa maayarkii magaalada oo dowladda weydiisanayay in damdamis loo iibiyo kambeynka iyo bolotiga iyo laaruushka dowladda ku bixiso ayaa 5 damdamis iibin lahayd marka waan isku xilqaanay dhowr urur oo mid ka mid yahay horumarinta gobolka Sanaag
iyo wax qabadka magaalada Ceergaabo oo ka dhisan Yurub ayaan isla wada kaashanay marka imka meel wanaagsan buu noo marayaa ballan waxaan ka qaadnay inaan damdamista magaalada Ceergaabo aanu soo deliver gareyno waqtiga doontaan ugu qaadato dhaqaalaha doontaan ugu qaadato haddaan doorashada helno haddaan weynaba labadaba waa naga ballan waana deliver gareyna Xamse Jaamac Xuseen Woowo Star TV Hargeysa.